kulan warbaahineed koodan sida wada jirka ugu qabteen gudaha magaalada Dargeysa xubnaanaysa ku jira Salaadiin Ugaal Duqeyti Waxgarad iyo ugaasiyada deegaanka soo jeeda bulshada Maxamed Daawud ee deegaan ku nool Koonfur Dargeysa sidoo kale qayb ka mid ah degmooyinka oo simada gobolka Dadmareen ayaa waxay si weyn u taabaceen xisbiga cadaalada ee dareelka u cidin way Hussein inuu yahay xilkanka ku haboon hoggaaminta talada dalka iyagoona dhanka kala duray xisbiyada la tartamay ee kulmiyeeyay wadani odayaashan oo joogeyalka ahaayeen ugaaska guud ee bulshada Maxamed Daawud ugaaskaysa Cabdi Sheekh Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali qawane oday muuse mataan iyo sidoo kale oday maxamed nuur xirsi way welinayaan odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameedisa deegaanka ka soo jeeda ay waxay hoosta ka xariiqeen in codkoodu xiligan yahay musharaxiinta xisbiga uu cid u tartamaya aniga oo magacaygu yahay xildhibaan cabdiraxmaan cali waxaan shirka jaraa'idii u qabanay beesha maxamed daawud oo horkacayay ugaaskaysa cabdi sheekh xasan iyo guddoomiyihii iyo jiif caaqiladii oday beereedadii waxaan ugu kalifay inaan shirkan jaraa'id qabanno maadaama labadii xisbi ee xisbigiinii baarlamaanka ee wadani iyo xisbigii kulmiye ay barnaamijkoodu uu noqday nidaam qabyaaladeed inay ku ololeeyaan oo ay beeraha iyo dadka reer caabka beer u sheegaan waxaynu ognay kulmiye maanta maalintuu dalka qabsaday 800 bahayo 600 buu ahaa doolarku milyan buu noqday dhaawac muujinta waxay nagu tagtay $5 dhaawac muujintii bilaashka ahayd baarlamaankana waxay noo hayay guddoomiye cabdiraxmaan oo 15 sannadood oo wax qaylo ah oo dadweynuhu leeyahay kamaynaan maqal sidaa daraaddeed barnaamij aynu madaxweynaha ugu dooranaa ma yaalla meesha haddaba astaanta madaxweynenimada waxaa ka mid ah midnimada qaranka iyo midnimada muwaadiniinta weeyaan madaxweynenimadu ma aha qabyaalada waxaanu shirkan uga qabannay inaanu ku muujino ummadda soomaaliyeed waxaan ugu jiro iyo waxaan u wadno Soomaaliland ayaan u muujinaynaa taageerada aan u hayno xisbiga Ucud waxaanu ku taageeraynaa waxqabasho cusub ayaanu ka eegaynaa inuu dalka u qabto oo uu ku wanaajiyo madaxweynayaashii ka horeeyay midna caaymayne nin wada xilkiisa intuu qaban karayay ayuu qabtay nin uu awooddiisu u soconaya marka waxaan taageero buuxa u bixinaa annagoo beesha Maxamed Daawud odayaashiisii iyo ogaaskiisii inaanu si mugla iyo miisaan leh aanu taageero weyn u muujino oon ceeb ku jirin waa maxamed nuur xirse xafladaanu fadhinaa waxay daaran tahay xisbiga ucud ololihiisii baanu ku jirnaa waxaanu halkaa uga jeednaa halka iyagoo waxaa dhagaha iyagu maqlayaan ragle beesha maxamed daawud baanu noo wagan tableynayo ka ban meel ka hadlayo xisbigii waa kan aanu maanta u fadhino ololaha iyaguna waa xisbiga ucud guursidan meesha fadhiga iyo ugaaska horkacaya iyo madaxweynta mayalweynta odayaasha ee beesha waxay ayidsan yihiin una ololeynayaan ilaahay qadarkiisa xisbiga la yidhaahdo ucud ee saaka arrin iyo adduunba saaka ay dowladdu ku dhisnayd dhibaato kuma yara wax loo qabto oo asaaka haddii la yidhaahday ay nimankaasi inagu xasuustaanna weli mar keliya inagama helin iyadoo ay sidaa tahay waxaanu xisbiga ucud aanu maanta u isugu geynaynaa xoogga iyaga bal inuu saaka kuwa hore iyo wixii saaka haddii la waxba qaban waayo inuu dhaamo oo ka wanaagsanaado oo lagu intifaaco oo xusuus lagu wada socdo lagu wada dhaqmo uu saaka laga helo ayaan horta isugu geynaynaa maanta aanu u gelaynaa waxaanu leenahay xisbiga ucud in badan baa la dhaafdhaafay waana abwaan soo jireena weeyaan xurmada dadka iyo tolka iyo saaka haddii la dhahay ummadana wuu fahmayaa isagu wixii saaka ay ka maqan iyo waxa saaka uu doonayo oog iyo xoolaba aanu hayno inaanu ku taageero oo aanu ku gacan siino intuuna wixii saaka islaam ahay wax kala garanayaana uu nagu soo raaco nagu taageero asku ku hoggaaminayay cuqaal jiif caqladu iyo waxgaradkii beesha maxamed daawud inaanu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud aanu taageero mugla u muujino cadaaladda xumaatiyo ictiraaf xanibaniyo dayirto xorowdiyo xilligaa tabaysan isagu ku xidhayo nin xiniin la weeyo xaq waxaa u leedin xaraf kama qarsoone rabbigiin xurmeeyo ucud xoogga saaro codka noo xareeyo xilka nagu qiyaasay kii shalay xaqiiqada ka fogaa xaggeedii
بلنقاد حريف فيك هذا الحركي بمن تنو حيدني حتى إذا حساب تمين رجع أنا لك الحرن حولها مدى أنتي حكمة دي الشمانتو وعد بقى حسلنا إيه وحركه ولوي ربي جن حرميه وعد حوق سارو عد كنو حريه حلك النو قياسا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيك عالمي جاسومالي كيبل مجال الدرجيسة.